dhawaad warka galabnima calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar gambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey waa galabnimo talaadaha qodobo xasaasi ay noo soo socda fadlan nala joog siyaasiga caanka ah sambaloolshe ahna taliyihii hore ee nabadsugada nisa ayaa si xun u weeraray madaxweyne farmaajo isla markaasina sheegay in filla soomaaliya laga bixiyo ama lala dagaalamo si kastaba ha ahaatee markii su-aasha la weydiiyey oo ah maxaa ula jeedaa dagaalka waxa uu yidhi ugu horeyn waa inuusan khayro ka herin isla markaasina kursiga laga tuuro ayuu yidhi sidoo kale ra-iisul wasaare khayr ayuu ku tilmaamay sakiir siyaasi ah isla markaasina inta madidii loo soo wadayba ka hor uu halkaasi ka hayaamay taliyihii hore hay-adda nabad sugidda nisa iyo sirdoonka qaranka cabdulaahi maxamed cali sambaloolshe oona ka mid ah xisbiga madaxweyne farmaajo mucaarad weyne ku ah madaxweyne farmaajo oo waraysi gaara siiyey telefishinka dalsan t v ayaa ka hadlay xaaladda siyaasada ee dalka iyo wejiga saddexaad ee shirka dhuusamareeb isla markaasina si xun u bahdilay madaxweyne farmaajo kuna tilmaamay nin aan go-aan lahayn sambaloolshe ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo uu fashil sii hordhigay shirka dhuusamareeb saddex kadib khudbadiisii golaha shacabka ee ku sheegay in natiijada ka soo baxday shirkaasi uu kula soo noqon doono xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya sidoo kale wuxuu tilmaamay in fariintaasi ay muujinayso inuu fashilmi doono shirka sida uu hadalka u dhigay wuxuuna su-aal ka keenay ballanqaadka madaxweynaha ee ah inuu golaha shacabka ula soo laaban doono natiijada shirka dhuusamareeb iminka lagu jiro arrintiisa madaxweynuhu warkiisu waa xujo haddii uu baarlamaanka xushmaynayo muxuu u horkeeni waayey heshiisyadii uu la soo galay dowladaha shisheeye iyo shirkadaha caalamiga ah ayuu yidhi sambaloolshe isla markaasina uula jeedo wax waliba oo heshiis hoose oo la galay shisheeyaha muusan horkeenin baarlamaanka maxaa kusoo aadiyey shirka dhuusamareeb ee ummadda soomaaliyeed lagu hogaaminayo inuu dhaho baarlamaanka waa idii horkeenayaa halkaasi waxaa ku jirta khiyaano aad u culus taliyihii hore ee nisa oo hadalkiisa sii watay ayaa ka hadlay ka maqnaashaha shirka dhuusamareeb saddex ee jubbaland iyo puntland wuxuuna tilmaamay inay diidan yihiin qorshaha xumida filla soomaaliya ee madaxweyne farmaajo ee ay ku kala dhantaalayso labada aqal ee baarlamaanka sida aqalka sare golaha shacabka iyo sidoo kale xukuumadda oo aan weli yeelan ra-iisul wasaare cusub isla markaasina khiyaano uula jeedo madaxweyne farmaajo dowlad goboleedyada waxay diidan yihiin ra-iisul wasaarihii shirkan qaybta ka ahaan lahaa ma jiro baarlamaankii madaxweyne farmaajo ayuu gacanta ugu jiraa aqalkii sare waa la fadhiisiyey marka yaa lala hadlaa dalka madaxweyne iyo ra-iisul wasaare waxaa ka ah madaxweyne farmaajo ayuu sii raaciyey hadalkiisa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda nisa sambaloolshe hadalkiisa ayaa kusoo aadaya iyadoo xalay sakh dhexe uu si rasmi ah u furmay shirka dhuusamareeb saddex oo ay ka qayb galayaan madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweynaha galmudug oo marti loo yahay koonfur galbeed hirshabeelle iyo duqa magaalada muqdisho halka ay ka maqan yihiin madaxweynayaasha maamul goboleedyada jubbaland iyo puntland si kastaba ha ahaatee waraysigiisii ayaa waxa uu ku sheegay in hadda wixii ka dambeeyey madaxweyne farmaajo laga dabageeyey ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali kheyre islamarkaasina lala dagaalamo ayuu yidhi markii su-aasha la weydiiyey qaabkee loola dagaalamayaa siyaasad ahaan ayaa loola dagaalamayaa isla markaasina madaxtooyada waa in laga eryaa ayuu yidhi sidee looga eryayaa ayaa la yidhi waxa uu yidhi doorasho ayaa looga eryayaa dhinaca kale xog xasaasiya iyo fashil dowladda federaalk soomaaliya weerarkii lagu qaaday hotel elit oo la shaaciyey in loo fududeeyey ururka al-shabaab weerarkii lagu qaaday hoteelka elit ku yaala xeebta liido ee magaalada muqdisho ayaa dhaliyey hadalhayn badan oo dhinaca ammaanka gaar ahaan in loo fududeeyey dagaalyahanada ururka al-shabaab ee weerarada fulisay jeneraal yuusuf maxamed siyaad in dhacaddii oo waraysi bixiyey ayaa sheegay in uu muuqdo weerarkii ka dhacay xeebta liido ee lagu qaaday hoteelka elit mid loo fududeeyey gaarigii qaraxa geystay iyo dableydii weerarkaasi tooska ay fulisay waxa uu sheegay yuusuf in dhacaddii in xeebta liido yaalaan kontaroolo aad u adag oo laga ilaaliyo ammaanka waxa uuna xusay in isaga oo wata gaadiidka dagaalka xitaa uusan si fudud halkaasi ku gaari karin una maro hubin aad u culus waa loo fududeeyey in gaarigaasi uu meesha tago waa lala shaqeeyey si kale oo ku dhici karto ma leh aniga baabuur cabdibile ah oo dhashii ka saaran yahay ayaan la socdaa baabuurkayga ciidan ayaa saaran waa la celiyaa ayuu yidhi waana la ibaaraa id car ayaa la iweydiiyaa in dhacadaa saaran xitaa lama yeelo marka si kale kuma tegi karo xeebta liido gaarigaasi in loo fududeeyey uun ayuu ku tegay ayuu yidhi hoteelkaasi jeneraal indhacadde isla markaasina uu sheegay in halkaasi loo fududeeyey yuusuf indhacadde ayaa sidoo kale sheegay in al-shabaab xilligan awoodaan in meeshii ay doonaan ka fuliyaan weeraro waxa uuna sabab uga dhigay in laga gaabiyey dagaalkii kooxdaasi lagula jiray iyo sidoo kale isla xisaabtan la-aanta ka jirta hay-adaha ammaanka waxa uu sheegay yuusuf indhacadde in weerarada al-shabaab lagu yarayn karo keliya in marka hore laga ilaaliyo hay-adaha dowladda in ay soo dhex galaan iyo in sidoo kale la bilaabo weeraro kooxdaasi lagu qaadayo goobaha ay joogaan weerarka al-shabaab ay ku qaadeen xeebta liido
oo ka mid ah goobaha sida weyn ammaankeeda loo ilaaliyo ayaa keentay in wax badan la iska weydiiyo ammaanka caasimadda iyo sida ay ku suurta gashay in gaari qarax wada ka gudbo bar kontarool isla markaasina aad u adag. hase ahaatee baryihii kontaroolyada muusan ku soo qarxin markii uu soo maray kadib oo hotelka yimid ayuu halkaasi ku qarxay. qarax xooggan oo goordhoweyd ka dhacay magaalada muqdisho iyo faahfaahina hordhacaho ka soo baxayo qaraxyada magaalada muqdisho oo noqday tusbax go'ay isla markaasina madaxweyne farmaajo ayaa kor ka daawanaya. waxaa goordhow qarax xooggan oo jugtiisa laga maqlayay qaybo ka mid ahi magaalada muqdisho uu ka dhacay agagaarka isbitaalka defa oo ku dhow isgoyska tarabuunka ee degmadaasi hodan. qaraxa ayaa la sheegayaa inuu ahaa miino nooca dhulka lagu aasay oo lala eegtay gaari halkaasi marayay, lamana oga ilaa ayo hadda khasaaraha ka dhashay qaraxa oo daqiiqada ka hor dhacay. si kastaba ha ahaatee gaariga lala eegta ayaa waxa uu ahaa bullet proof isla markaasina gaarigan xabadda karin, waxaana macquul ah in halkaasi uu la socday mas-uul aad u sarreeya. ciidamo ka tirsan booliiska soomaaliya ayaa gaaray goobta uu qaraxa uu ka dhacay, waxaana sidoo kale goobtaasi gaaray gaadiidka gurmadka degdega ahi oo si ay halkaasi uga qaadaan haddii ay jiraan dad wax ku noqday oo shacab ah iyo dad kaleba. qaraxyada ayaa ku soo badanaya magaalada muqdisho, waxa uuna qaraxani imaanayaa saacado kadib weerar ismiidaamin ah iyo mid toos ah oo al-shabaab ku qaadeen hotel ku yaalla xeebta liida ee magaalada muqdisho uguna quruxda badnaay hotel elit. ammaanka ayaa faraha ka baxay. si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa lagu eedeynayaa amni darrada halkaasi ka jirtay, isla markaasina warar hordhaca ayaa ka soo baxaya. qaraxii dorrad lagu qaaday ee hotelka liido ayaa waxaa layidhi mas-uuliyiin sarsare ayaa fududaysay, isla markaasina wadooyinka oo gogo-an iyo jagboontiyo aad u fara badan. gaari qaraxyo ka buuxaan sidoo u soo maray, gaari maleeshiyaad hubaysan uu saaran yahay sidoo u soo maray. si kastaba ha ahaatee fadlan nala joog, wararkayn xiga ayaa kusoo tabinaynaa qaraxaani wixii ka dhashay oo khasaare ah. dhinaca kale filla soomaaliya oo war ka soo saartay furitaanka shirka dhuusamareeb 3 iyo 7 la isku afgartay xilli ay ka maqan yihiin axmed madoobe iyo dani ayaa shirkii halkaasi uu ka furmay. waa farxaddii madaxweyne farmaaje. madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaaje ayaa guddoomiyey furitaanka shirka wadatashiga dowladda federaalka soomaaliya dowladda xubnaha ka ah oo ka furmay magaalada dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka galmudug sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay filla soomaaliya. furitaanka shirka waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedyada galmudug mudane axmed cabdi kaari qorqor, madaxweynaha hirshabeelle mudane maxamed cabdi waare koonfur galbeed, mudane cabdicasiis xasan lafta gareen guddoomiyaha gobolka banaadir, mudane cumar maxamuud maxamed finish. shirka ayaa waxaa ka maqan maamul goboleedyada jubbaland iyo puntland oo qoraallo ay soo kala saareen xalay iyo habeen hore ku qaadacay shirka, waxayna soo bandhigeen shuruudyo ay ka mid yihiin in beesha caalamka ay ka soo qayb galaan shirkaasi ay korjoogto ka noqdaan maadaama wixii lagu heshiiyo madaxweyne farmaajo oo lugta ku dhufanayo. qoraal ka soo baxay filla soomaaliya ayaa intaasi ku daray in madaxda ay iska xog wareysteen sidii loo sii ambaqaadi lahaa qodobadii muhiimka u ah wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed, hannaanka doorashooyinka dalka, geedi socodka siyaasadda iyo amniga qaranka. qoraalka filla soomaaliya oo aan soo xiganay madaxweyne qoorqoor ayaa intaasi ku daray in madaxdu ay isku afgarteen qodobo badan oo ku aadan doorashooyinka dalka. si kastaba qoraalka laguma shaacin waxa ay yihiin qodobada la isku afgartay, waxaana adkaan doonta sida ay ku hirgelin doonaan qodobo kasta oo ka soo baxa shirka oo ay ka maqan yihiin jubbaland iyo puntland. dhinaca kale madaxweynaha hirshabeelle oo amray in lasoo qabto kooxdii dishay wasiir karaani, madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle dr maxamed cabdi waare ayaa ka tacsiyeeyday geeridii allah u naxariistay wasiirka beeraha iyo waraabka hirshabeelle marxuum cabduqaadir abuukar muxamed karaani oo xalay kooxo hubaysan ay ku dileen magaalada joohar xilli uu ka baxay masaajid uu ku dukanayay salaadii cishaha. anigoo ku hadlaya magaca golayaasha iyo shacbiga hirshabeelle, waxaan diiraanyada la qaybsanayaa dhammaan qoyskii iyo heladii uu ka geeriyooday wasiirkii hore ee beeraha iyo waraabka hirshabeelle marxuum cabduqaadir abuukar muxamed karaani. madaxweynaha hirshabeelle ayaa sidoo kale cambaareeyay dilka wasiirka, wuxuuna tacsi u diray shacabkii hirshabeelle, gaar ahaan qoyskii, caruurtii, eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay marxuumka samari iimaanka allaha ka siiyo, waxaana uu alle ugu baryay inuu ka waraabiyo jannatul firdowsa. madaxweynaha ayaa amray hay-adaha ammaanka in ay si deg deg ah u soo qabtaan kooxdii ka dambeysay dilka wasiirka beeraha iyo waraabka hirshabeelle marxuum cabduqaadir abuukar muxamed karaani. marxuumka ayaa sidoo kale ahaa mudane ka tirsan baarlamaanka hirshabeelle, waxaana uu ka mid noqday dabayaaqadii 2016 xilliga la aas-aasay baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle.